hooyooyin maxkamad sare ay joogtaa arintaadu waa la galayaa waa lagu caawinayaa Soomaaliyo dhan baa ku qacaysa hooyooyin maamwa naga kula jirna naga ku caawinayna naga kula shaqeynayna please hooyooyin don't cry waxa weeye een wiilki baa dhiga xiray waxaan u tagay tulkoodi tulkiisi baan u tagay leelkasta guudna maan aadina waxaan aaday idda Rafiq Ismaaciil la dhaho Rafiq Cali baan aaday markaan aaday odayaashoodii wax kaaf garan waayey oo wiilka xiran yahay gabadhu adeerka waxaa baan wacay waxaan ku yiri eedo macaanay wiilka uu xiran yahay waxaan haysto ma haysti kansarka dawadii baan la ordayaa ani kansarka kaadida qabaa dawad iyadoo igu socoto kimoterabi la dhaho oo gubitaan igu socdo baa iyadii waxay u tiri ani wax daan waxayo maanta biil baan ii soo diri lahaa anoo iska samrayo oo maalintii kansarka igu arkay inuu xumeeyo kama filanaynin odayga intay ka haysteen gaalkacyo ka tuure anigii alxamdulilah awowgay ajuuraan weeyaan hooyada waxaa dhalay ajuuraan ajuuraankii baa ii kacay oo isbitaalgay qalitaanka iga soo bixiyey sidii aniga ku noolaa odayga way wateen gaalkacyo ka tuureen waan iska aamusa iska samraxaa risiq min allah allah risiq bixiyaa waan joogay gaari xun baan haystay waa liga jiitay wiilkii baa liga xiray markii wiilkii liga xiray waxaan irtolo maxaa samayn kartaa tolku ka dhashay masaanba waan baxay gurigii hooyaday baan rahan u dhigay $5,000 baan ku dhigay haddaa bixin weysa bishii maxala boqolki kenya waxaa saaran $10,000 waa ribo ayaan iska iri waan cabaaday meel kastaan u orday meel kastaan u orday markaana waxaan walaaladay ka qarinayay oo iga yaryar inay ogaanin inaan walaqadoodii inaan rahan geeyey bis waxaan soo fuulaanoo qiiraysan oo dawadii igu socoto waxaan soo fuulay qolka daahir diini markaan soo fuulay gabadhii baa iga daba fuulisho adeerka waa oo $200 noo soo diri jirtay markii odayga ka haysatay way goosatay qolkii baan soo fuulay daahir diini waxaan yiri daahirow walaalow macaano ina adeerow macaano dhibkaasaa i haystaa leelkase dahayla bixiyaan baan iri leelkase bes sidii buu igu yiri haye leelkase u yeeray gabadhii baa soo fuushay meesha waa oo na soo biili jirto waxayna soo bili jirtay 6 sano qura intaa kale ana caruurteeda la soo dhintay koobshaa derbi ugu karinayay bes markay soo fuusho waxay tiri anaka walaaladay ma dhibbay qabaan laandheeraa nahay kan baa nahay gabdho ay isku laf yihiin baa isoo dejiyey igu dhahay soo deg waan kula xaalaynaay haye baan ku yiri nambaro aan garanaynin bay ii soo direen nambaradii oo dhacayna waa iska aamusa gabadhii baan ku noqday gabadhi waxaan ku yiri maxay haysaa gurigeeni waa la xalaashayaa guriga waa agoomaa leh rajooyin baa leh caruur ay walaaladay ka dhinteen baa leh waxay igu tiri waxaan awoodo ma leh dee raaso dhulbahantaan u cabaa tagay dhulbahanta aaye ree abtigee baa u tagay waxaan ku yiri kuwa aniga abtiyaaladay dhalay waxay igu dhaheen anaka marka horeba baha juuraan haas wax istaraan bes sidii aan u aamusna waan ceeshooday guriga deganahay waa ku tusayaa daahirow macal alaataydii dhan baa xaraashay haddaan ku tuso meesha aan jiifo dawadeyda kansarka u xaraashay mid aan ima adeer nahay oo joogto inta maxaa la dhaha Nairobi cidii bay u cabaa tagtay barkadkan gubitaankii waxaa laigu gubay maalintii 15,000 oo kenya money ah waa 21 days bay iga bixiyeen
إيسو waxay soo qaarameen ma ogi 300 oo Kenya money ماشي isbitaalka ii raaceen isbitaalkii baan ku shubnay waa county isbitaalka ku shubnay hayo dawadii baan iska qaatay anoo gaajaysan dawada kansarka waa taqaan waa ma tagaysa waa shubmaysa cid ii maqal mare cid ii qoldan mare sidii aan u joogay u joogay waan ku noqday gabadhi waxay igu tiri mar qaaraanka haddii la bixiyo raas caanood baa u baahan qaaraanka adi lagu siin lahaa isiji jabaahir may dhahan jabaahir may dhahan af soomaaliga igu adag xoogaa raalli ahaada jabaahir bay dhaheen jabaahirtaha jabaahirta u baahan adiga iska dhimo okay ila wuxuu ilaahay diro unbaa dhintaa qadar ilaahay baa igu dhintaa kansar dad ma diro daahiro wallaahi oo billaahi oo tollaah anoo gurigii diga xaraashayo oo leelkasayga soo garbixi waayeen oo dhakhtarkii u baahan dawadii oon tol aan lahayn soomaali weyn ila maqla oo xaqayga ii soo dixiya mar uu igubay odaygaas leelkasta mar buu igubay sawirkaas waxaan jeclay saara ina meesha lasoo saaro intuu igubay aan qarsaday jacayl waa wax baas waxaa la yiri nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tagay samo kuma banaano intuu iguban tolkaygii oo abtigay dadkayga dhan uga soo go ima gubin anaa shooladda ku dhacay dhakhtar baan u yaalay hal sano korkaygana waa ujeedin saa u gubtay ma ujeedin saas ii gubay haddaan cawladaydan tusana waa ni xiisi taasa igu dhacday markaa waxaan rabi lahaa leelkase ina magtaydana liiga qaado xoolaa hooyaday oo la xaraashayana liiga soo dhiciyo waayo wiilkoodan kusoo badbaadiyey gabar aan dhalay universitygay dhigataa maanta waxay weysay baaburaac waxay ku raacdo way lugaysaa kadibna way soo lugaysaa sawsiamnahani amnahani baa lidhaha imadukama iimaan kartaa ya degdegaumo ya dhalinyara waxay isku taleefon buu ku hadlayaa sheekada u siiwa dadka ilma yuusuf waris baa ila dhashay ilma yuusuf waris baa ila dhashay ilma xuseen waris baa ila dhashay dibadday hadda jiibto waa aragtaa da'daas weey life bay ku ooyeysaa nin berkadaa tahay maxaa idin qorshaa ma soomaali weyn oo bandhigaa kiiskeeda mise waad caawi ka dhaan ngiya daayrow dee inaad rabto maamadu waa maamo reerka ani si u fiican ba maamadu u aqaanaa laakiin maamada inaad eer maxay hadda ka caawanaysaa maamada horta ayadaa ku sheegaysa bal maama hadal maxaa ka caawan taahiro soomaalinimo arrinteeda u kalna hadduu qof kansar qaba yahay oo xanuunsan ninkaan waabay caayaba leedahayba daahiro nin caayab wallaahi bilaahi qof saan hadhu dhibaateysan aqaana barkad maamahani aminahani aminahani
او تاجرين او رير كينيا او ليقانو او استراليا داتسان ايا ميل والبو واح عاون ايا البهانتالي راه مجران داهرو در الهي حبيب الملايين باتهاي داهرو محكمة دادا كو عاو اسلانتاس والله او بالله كاذيذ ديك باي كاذيذ ديك لوقا يوغو صدرتي sometimes بان اسلانتا عاون جري كاذيذ ديك حين جري كاذيذ او الهي يوغو اوغيهاي مقارنسا واحد البهنت اللي راه مجران درويشو إسلام تا داير هلو داي يا سومالي وين والله او بالله وان دارتي اوك انار ماسل انار داير او مدرسي فاتحة نو اخرية فاتحة نو اخرية انار دادك محي مودة يا وحكرا لمودة ويان ناف مورك يقول مين فاتحة نو اخرية وحي سيدة سومالية عاوية سيدة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على سيدنا محمد قف كاستو الصومالي هنا داوانا يو وحي اد اود هويدا كسر قبطه اي حنوسن اي هلكا حدا عاو كو دحداي قف كاستو داوانا وحي اد اود ولا لو دي كركا قبطه اي سنكر كا قبطه اي حتى اني حتى نو شي وحا لاري واحد اودو او سدي كرتا ود كو عاوي كرتا ولا لو كو عاو ان شاء الله يا مبلغ تليفون كذا هلك هسوي دكتور أنا هذا العقل بعطيك كنا تليفون كذا وقول شو بيها درويش هودي إنا كار البانتو أول لعبة الله بده هذا حد قارن كحكو درس دينه ها أنا قا أنت هذا مش صارنا البانتا عباد أنت لسك ديسان إسلام تا حد أنا قول نفطر كنا أن قارن كحكو درس دينه محنت داهرو الله أكبر سك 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 صدقوا بالله عتي كوينا نوبلو ما شاء الله أنا قا أنا بعطيك كنا تليفون كذا وقول شو بيها كره الله صعد كره الله صعد محمد هدان لها وعلى النمبر كي الليف كي كسارة يبات لدي جرتو الله أكبر سوي سوي أهبر أدي ما كاني الله أكبر هلا الصعود هلا الصعود هلا الصعود سوي سوي ايد نمبر كي هذا ما هي سامي سوي قوس أخرى موي واهاي النمبر كي هذا واهاي ها بس هوس قوس أخرى دات كسيدة وعاويان ولا على هوس قوس أخرى أدي بليز أدي هوس قوس أخرى درويش هود يعني كان أول لنا وحنا الله يهاي عاو ما تروحك الجيسة هذا واحد بتري ما هلا الصعود هلا الصعود ما شاء الله راعي الله أكبر هلا الصعود هلا الصعود هلا الصعود قف كستو واحد كوع عاو كت كوع عاو قف كستو ما ماس كسر كقبتي أوه يسوع أكو عاو كتكو عاو قف كستو ما مذا كسر كقبتي أكو عاو كتكو عاو قف كستو ما مذا كسر كقبتي ما مذا كسر كقبتي قف كستو أكو عاو كتكو عاو بليز وين علي عندي أي مركز صافي عن تاركي ناي صدق عرنت عون تيم صدقه دتك وي وعايان دار ما شاء الله هدان ديبنا دتك وعاي لا في سارن كان
اوكي كاميرا دو موف كرينيسا داير مالا هادش واي هاي واي دعلا ماما داس واي دعلا قال سوا وعايا الحمد لله والله وامر قوذي ماي جايل بابا موت كبا شلوها يا لا كل جو قولي كماما استجي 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 والو عاوني استجي علي علي استجي بيعب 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 ماما آمن هابريري هابريري بيعب معاني هابريري والو عاون دارو كوكا عيدو البانتك وفصحي سو مالوين ورنباكو عاون سي بيعب إن شاء الله بإذن الله كريم وحبا عركي ميسن إن شاء الله زيلا لي ويدينا يا زيلا سوي سوي هابريري بليس نمبر كي لي سوقر اكتوغا اي صعدة صعدة ان شاء الله صعدة قف كستو واحد ادرك تودر قف كستو واحد ادرك تماس ويا كسر كل اللي تروح ادرك تودر واك